kulankan oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ayaa waxaa lagaga hadlayay ballanqaadkii xisbiga kulmiye uu qaaday haweenka waqtigii ololaha doorashada kaasoo ay ku sheegeen hadii xisbiga kulmiye uu guuleysto in xukuumadda ay soo dhisayaan ay haweenka ka siin doonaan 300 balse taasi ma ay fulin kulankan oo laga soo saaray baaq loo diray madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee dalada ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka Maxamuud Maxamed Barwaani waxaana uu faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulankani loo qabtay waxaan runtii halkan maanta soo ku yeednay arrin aad iyo aad u muhiim ah oo aan hore sidan oo kale si muglo looga hadlin oo ku saabsan haweenka Soomaaliland iyo xuquuqda ay leeyihiin inay helaan xilal iyo maskabiyo u dhigma kuwa ragga Soomaaliland waxay qaatay nidaamka dimuqraadiyadda qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu wax doorto la doorto qof kastoo muwaadin dastuurku xaq siiyay qof kastoo muwaadin uu ka qayb qaato horumarka waddankiisa dhaqaalaha siyaasadda bulshada amniga qof kastaaba runtii uu geeyo in maxaa la yiraahdaa la qiimeeyo oo la tixgeliyo marka runtii haweenka Soomaaliland taariikh weyn bay ka jiraan qaranka Soomaaliland horumarkii waddanku ka soo qayb qaateen dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo dhammaan maxaa la geeddi socodkii Soomaaliland maxaa la yahay soo martay aad bay ugu mahadcelinaa dhammaanteen runtii kulankan maanta wuxuu daaran yahay in arrintan kaga hadalno halkan baa uga jeedina madaxweynaha oo runtii xilalkii u dambeeyey la magacaabay ama xukuumaddu magacaawday ay haweenka aad iyo aad uga cawdeen dadkii la magacaabay ee intii u dambeysay ahaayeen 19 xil oo la magacaabay 19 kuwa rag ahaayeen inay runtii haweenka cabasho aad iyo aad weyn ay ka muujiyeen inaan xaqoodii la tixgelin la ixtiraamin oo runtii haweenku ay door weyn ku leeyihiin doorashadii u dambeysay ama ahayn dadkii u badnaayay u codeeyey ee wax doortay iyo kuwii ka horreeyaba marka runtii arrintan waxay daarantaa inaynu arrintan maanta laga wada hadlo oo halkan baaqan ka jeedino ururada bulshada rayidka isku dhan oo aan u kala maqnayn guud ahaan wadamada guud ahaan gobollada dalka oo dhan isaga yimi oo halkan maanta ku dhan inay baaqa halkan ka jeediyaan oo u jeediyaan madaxweynaha in xilalka dambe iyo shaqo maxaa la yiraahdaa magacaabista dambe iyo xaqa haweenku leeyahay runtii la siiyo baaqa aanu soo saarnay waa baaq ka yimiday ururada bulshada dhammaanteed civil society-ga waanu u dhannahay waxa weeye madaxweynaha waxaanu si sharaf lagu codsanaynaa inuu tixgeliyo mar labaad iyo mar saddexaadba baaqyadii hore aan soo jeedinay iyo kan u dambeeya maanta 12 bisha isugu yimaadeen ururada bulshadu waxaan leenahay ballanqaadkii ahaa 300 inaad ka dhabayso ayaan madaxweyne kaaga fadhinaa wixii xaq iyo xuquuq aanu leenahay inaan helaabaan kaaga fadhinaa gabagabadii isna waxaa halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan gudoomiyaha dalada Sonsof ee ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka waxaana halkaasi uu ka akhriyay baaqi ay soo saareen baaqi ururada bulshada rayidka ahaa ee Soomaaliland u diyaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi mudane madaxweyne sida aad ka warqabtid haweenka Soomaaliland waxay kaalin muhiim ah kaga jiraan dhismaha dhaqan dhaqaale siyaasadeed iyo bulshada ee jamhuuriyadda Soomaaliland haweenku waa rukunka ugu weyn ee geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliland iyagoo ah codbixiyaasha ugu badan ee doorashooyinka Soomaaliland hase ahaatee haweenku marnaba kama helin saamigii ay mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland waqtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland waxaa xisbiga kulmiye ballan qaaday in haddii xisbigu mar labaad talada dalka ku guuleysto uu xukuumaddiisa ka siin doono 300 haweenka Soomaaliland sidoo kale mudane madaxweyne waxa taariikhdu markay ahayd 8-20-2015 aad saxiixday warqad ballanqaada ama commitment letter oo sumadeedu tahay 00421/52-2015 oo aad ku caddaynayso in 300 xukuumadda aad ka sii doonto haweenka Soomaaliland mudane madaxweyne markii aad talada dalka ku guuleysatay waxay mar kale dalada haweenka ee nagaad kuu soo gudbiyeen warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 3-20-2018 warqadda haweenka Soomaaliland waxay kugu xusuusinayaan ballanqaadkii aad samaysay waqtigii ololaha doorashada iyadoo intaasoo ballanqaadii ay jirtay haddana mudane madaxweyne golahaagii wasiirada ee aad ku dhawaaqday bishii December 14-2017 waxaad haweenka Soomaaliland ka siisay 2 iyo 1 ku-xigeen oo keliya kadib markii aad soo saartay liiska golahaaga wasiirada mudane madaxweyne ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay 15-kii January 2018 kulan ay kuugu yimaadeen madaxtooyada kaaga codsadeen inaad kaalintooda ka siin doonto haweenka Soomaaliland
agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka ee aad magacaabi doonto nasiibdarra mudane madaxweyne waxa aad magacowday 24 agaasime guud oo aanay wax haweenay ku jirin haba yaraatee intaa wixii ka dambeeyey mudane madaxweyne waxaad soo saartay digrootooyin madaxweyne oo aad ku magacowday mas-uuliyiin hay-ado kala duwan sida guddoomiyeyaasha gobollada la taliyayaal madaxweyne iyo guddoomiyeyaasha agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowliga dhammaantoodna aanay haweenku aanay haweenku xaqoodii ay mudnaanaanay ka helin ugu dambeyn taariikhdu markay ahayd 16 bishii oktoobar waxaad mudane madaxweyne soo saartay digrooto madaxweyne oo aad ku magacowday 19 xil oo aanay haba yaraatay wax haweene ku jirin sidaasi awgeed ururada bulshada rayidka ee soomaaliland waxay ka niyadjabsan yihiin sida ay haweenku uga maqan yihiin xukuumaddaada haddaba mudane madaxweyne ururada bulshada rayidka waxa ay mar kale kugu baaqayaan inaad haweenka ka siiso kaalinta ay xaqa u leeyihiin xukuumaddaada adigoo fulinaya ballanqaadyadii kala dambeeyey ee aad samaysay cabdirashiid cali barre sab tv argeysa